gabadhaasi iyaduna arrimo qoyska ahay ka hadlaysaa. Bartuun waxay tidhi ninkayga laba haween ayuu ila qabaa, marka haddii habeenkaas uu ila qabana haweenkiisa ayuu maaragtay habeenada uu kalka uu leeyahay ama noobada uu leeyahay ayuu aadaa, anina habeen walba inuu maaragtay igu isimtaao wada jirnoon wada maaragtay wada dhaqana ayaan doonayaa, haddaan waayana waan xanuunsadaa, arrintaasna dhibaatay igu tahay. Marka fartuun waxa weeye arrintaasu raggu xaq waxa uu leeyahay inuu guursado haddii nafaqada uu markaasi uu heli karo oo wixii maaragtay uu heli karo. mu'anatu nikaax waxaa la yidhaahdo nikaaxa wixii maaragtay loo baahan yahay sida marashada iyo keswada, marashada iyo guriga iyo nafaqada, waxaas hadduu heli karo. marka adiga waxa weeye taada markaasi inaad iska daysaa loo baahan yahay. waxa weeye ninka hadduu maaragtay haweenkiisa ku maqan yahay oo habeenkooda uu siiyo xaq ayuu leeyahay, adigaa waad sabraysaa, inaad sabarta ayaa loo baahan yahay oo shareecada islaamka wixii ay u ogolaatay inaad u dayso ayaa loo baahan yahay. alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina wanabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalaam ajmaciin wabacdu. waxaanu ka jawaabaynaa su-aalo dad soomaaliyeed ay noogu soo direen warfaafinta waagac cusub anigoo ah sheekh maxamuud oo cabdulcariif. marka waxaanu ka bilaabaynaa su-aasha ugu horeysa. gabar soomaaliyeed oo joogta waddanka Griiga ayaa waxay soo su-aashay oo magaceeda la yidhaahdo xaliime maxamed. aniga iyo ninkayga waxaan ka ganacsanaa daroogada waxaan ahayn oon ka ganacsanana ma heli karna, haddaan iska dhaafnana waanu dhimanaynaa, soonkayna muxuu u dhimi karaa? xaliime, waxa weeye su-aashaas haddii aan shareecada u fiirinno, daroogadu sideedaba waa xaaraam, adiguna waad ogtahay waa qof muslim ha tahay. waxaa jira la yidhaahdo alaruuratu tubiixu lmaxduuraat, wixii laruura waxay banaysaa xaaraamta. daroogada haddii dadka joogaahu oo gaaladaahu ay dad ayagu dad gaala aad ka gedaysiinoo daroogadu ayagu markaasi aan xaaraam ka dhiganayn, iyo haddaad qof muslima ka gedaysiin, labadaba waxaa weeye sideedaba waxaa weeye shay ilaahay xarimay in laga ganacsado ma banaana. ahaatee midda aada sheegaysidoo ah haddii daroogada wax mooyaane wax kalood ku noolaatiin ama noloshiisa aad noloshiin aad ku bedeshiin aadan heli karina ayna idin gaarsii karayso inaad u dhimataan, waa idiin bannaan tahay. sababtoo ah waxaa weeye aayaddan qur-aanka oo ilaahay suuratulmaa'ida ku sheegay oo 11 iyo 1 shay lagu xarimay waxaa ka mida meytadii, waxaa ka mida dhiiggii doofaarkii ayaa ka mida. hadda qofkii loo dhibaato gelini ilaahay waxa u dhahay xalaal ayay u tahay. marka haddii xaalatu laruura ay la fiiriyo oo wax kaaad ku noolaatiin adan weyihiina waa idiin bannaan tahay, laakiin laruuradaasay ku bannaanahay si kalena kuma bannaana. marka haddii aad u dhimanaysiin odan loo kala helayna saasay idinkugu bannaan tahay, laakiin dadka muslimiinta ah ka iibiya dadka gaalada walba. bismi illahi raxmaan raxiim. su-aasha labaad oo waaga cusubna kuusoo hagaajiyey gabar la yidhaahdo Farxiyo Xasan oo meeshay joogta aan noo soo sheegin ayaa iyaduna waxay tidhi xaq ku saabsan arrimaha dhaqanka qoyska oo hooso ayayna weydiisay, taasoo ay ku tidhi ninkayga markii aanu wada galmoonayno farjigayga ayuu carabka geliyaa oo saas ayuu isagu raaxo ka dhigtaa, aniguna waan kahday. arrintaasu xalaal miyaa oo soonka muxuu dhimaysaa iyo noloshayda? waxa weeye waxaan ku leenahay Farxiyoy, adiga ninka horta waxa weeye naagtu jirkiyada inuu ku raaxaysto waa u bannaan tahay dhammaan. waxaa jamaaca loo diidayaa duurka in looga tago naagta, ilaahay waa xarimay. asagu haddii arrintaas uu jecel yahayo oo markaasi raaxo ay la tahay, meeshaas hadduu asagu carabkiisa uu geliyo waxa weeye wax hadda shareecada ay u dhimaysa ma jirto, maxaa yeele maxalu isimtaaciisi ayaa tahay. laakiin hadday maalin ramadaana tahay, haddee waad ogtahay soonka waa ku jabayaa oo soonka ma banaano, xaaraamna weeye maalin ramadaan hadday tahay dii la sameeyo. laakiin habeenkii haddaytood habeenkii aad isu wada tegaysaan arrintaasu soonkaagana waxu dhimayso, habeen waaba habeen oo jamaaca naagta loogtay karaa. midda kaleentood waxay noloshaada kale u dhimaysa ma jirto,
هذه أرنتها سنواء أرن بنان الكساس أيام تاسنوك جوابينا وبالله توفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال سيد حاد وهي نوغتي مدي كبردو يكونوا إلى فرطون محمد وبدأ سيدنا أرن وقويس كهيك عدل إيسا فرطون وحي تيري من كي قال لها وين أيو إلى قبا أركا أدي هبينك سو إلى قبانا وين كيس أيو مارتيا هبين oo kalka u leeyahay ama noobada u leeyahay ayuu aada aniga habeen walba inoo maaratay igu isimtaa oo wada jirnoon wada maaratay wada dhaqan ayaan doonayaa hadaan waayana waan xanuunsada arintaasna dhibaato igu tahay marka fartuun waxa weeye arintaasu shaqo xaq wuxuu leeyahay inuu guursado hadii nafaqada oo markaasi uu heli karo oo wixii maaratay uu heli karo muanatu nikaah waxa la yiraahdo nikaah wixii maaratay loo baahan yahay sida marashada iyo kaswada marashada iyo guruga iyo nafaqada waxaas uu heli karo marka adiga waxa weeye taada markaasi ina iska deysa loo baahan yahay waxa weeye ninka haduu maaratay haweenkiisa ku maqan yahay oo habeenkooda uu siiyo xaq ayuu u leeyahay adiga waa sabraysa inaad sabarta ayaa loo baahan yahay oo shariicada islaamka waxa ay u ogolaatay inaad u deysa ayaa loo baahan yahay arintaas marka waxaad ku xalinaysaa inaad sabarto oo waxa hawadaadu ay jeceshahay aad ka tagto maxaa yeelay inal hawaa hawaan weeye hawadu waa dulli marka hawada ha raacina shareecada raac ninka haddii waxaa adigu xuquuq aad ku leedahay oo kale uu ku siinaayo taas asaga ayaa xaq u leh marka adiga waxa xaqaaga kaliya fiirso waa xaqiisaana ha fiirinin marka insha allahu tacaala sidaas ayaana jawaabdu noqonaysaa shareecada islaamka wabilaahi towfiiq. بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال شافرات ويل ليلة حاجية يا نسوي ويدي أو كسوة هاجي ورفافين تواجع عصب فأقول لي هاي العقدة قال هذا لقى قاتو عيرت اللي هي قانو حال قصوى أوريا ميرا أو مركزي أن كوها بونين شريعة الإسلام كسيدة دو فارد ولقى قادو يعيشورة يوحيابر نوع عاسة العقدة هذه مركزي حلال ما إيه تهاي وحوي سيدة دبا waxa kufaartu ay leeyihiin ayagu sharci dad yaqaan oo diinta islaamku wax ku dhaqamaan lacagtana maaratay ayn ahaanteedu wax haram ma aha laakiin wajka lagu kasbay ayaa harama mar hadii dadku ayagu gaalada ay u tageen ay dhulkaas tageen dadka muamaladooda iyo waxooda iyo sharcigooda iyo waxa qaabka ay ku dhaqmaan ma fala gelinayaan wixii ilaahay gaalada uu naga siiyo bani macamalay noo yihiin waana ka qaadanayna waana kugu banaan tahay marka mana raac raacaysid meelaha ay ka keenay iyo raacimaysid laakiin adigu waxaad iska ilaalinaysaa shay cayntiisu markaas ay xaraamta sida adigoo doofaar ka cuna oo eeyihii cuna oo khamradii caba ayaa iska ilaalinaysaa laakiin lacag aad qaadatood macnaha kusii iibsanaysid dad sharci yaqaan ayagu ma ahana meesha ay ka keenaan ka keenaane mar haddaa iyagu kasabkooda uu xaaraam yahay shareecada islaamka dad yaqaan ma ahan adigu markaas wax fiican oo shareecadu ogoshay ku gado wabilaahi towfiiq. بسم الله الرحمن الرحيم. قف أسونا مجيء سقريي سؤال الليحاد سؤال شناد عن إيه لهاي هو مركزي نويتي أيضاً شرعة الإسلام هو حي كقفته لو وقف وضع إسلام هو إسقاب أولاد وعي من يدو إذا مركزي إني أوران أو إسقاط درسان من يدو إذا نلقى قاعدة مركز وحياة بعلي بعرنت أو سداس مالتيا أولاد أي قصة ما يستان أولاد إلى قصية وحوي ما بنانتهاي تاس وحوي أولاد سداد وناكتو ينك إسو حلال ننك هدو من يديس سوق هذا ناكتو وقليو أسوان حتى أتين ساسن إلما إيكو أبورمان حرامي حاج حلالي حاجرت أهلا ذا نمرك هذا وحيا بان عصبو تكنولوجيا ذا هو هذا لليه هاي وحبا من يدي ليسو قينا يا مركا ساميل وأبوريا haddee sidaas hadday manidoodiyo ayagoo isu xalaala la isu geeyey wax uga soo bixi karaan oo arintaas wax suurtagelaya ay tahay waxa hadee maaratay shareecadu ay ka qabto ma jirto maadaama dad isqaba oo nikaax isu qaba yihiin manidoodana isku darankoodu markaasi shareecada asal ahaan uu maaratay ahay mid xalaala marka taasna iyadana saas ayaan maaratay uga jawaabayna wabilaahi towfiiq. بسم الله الرحمن الرحيم. su'aasha lixaad gabadh la yiraahdo Maryam Mustafa Haaji ayaana weydiisay xagga soonka ku saabsan tahay gabadhaas marka waxay tiri sanadkii hore xaamilo ayaan ahay waana soomi waayey sanadkan ayaan soomay marka soonkii hore
oo markaasi aan soomi waayey dad aan quudinayaa mase waa sidee naagta xaamilo hadday tahay amase ilmo nuujinayso shareecadu waxay u banaynaysaa hadday soomi weyso oy nafteeda u baqdo inay iska dayso oy markaasi waxa weeye waqtigii ay awood u hesho ay soo qalayso marka waxa weeye qofka koombada laga bixinayo amba shooda laga bixinayo waa qof maaragtay maral cudur aan ka tegaynoon daawo lahayn uu haayo amase qof gaboobay laakiin qofka hadduu qof dhalinyaro yahay asii markii hore cudur uu ka reebay ambay xaamilo aheeday ambay maaragtay ilmo nuujinaysay hadday nafteeda u cabsatay qalaal ayaa laga doonayaa waqtigii ay markaasi awooddo inay iska soo qalayso laakiin waxba quudin mayso haddaysan qof waayeel ahayn amaysan cudur uusan haynin aynan ka bixi karin oo cudur aan maaragtay daawo lahayn marka waxa weeye gabadhaas soonka waxa weeye waa soo qalaynaysaa wabillahi towfiiq. bismillahi raxmaan raxiim. su-aasha todobaad nin la yidhaahdo cabdi hilaylo oo wadanka maraykanka ku nool ayaa wuxuu soo weydiiyey maruu safar u baxay inuu safarka kasoo laabtay xaaskiisii nin la galmoonaayo oo maaragtay zina ku samaynaya ka zinaysanayo uu la kulmay maxaan ku samaynaya ayuu yidhi. waxa weeye shareecada islaamku waxay qabtaa in markhaati loo sameeyo haddii meesha diinu ka jirto markhaati afara uu keeno marka markhaatigaas markay caddeeyaan ninkaas markaasi waxa weeye haddow nin hadda ka hor guursan uu yahay boqol garbaash lagu dhufto naagtana dhagax lagu dilo hadday hadda ka hor wada guursadeenne dhagax lagu wada dilo taas haddii la waayo waxa weeye maaragtaya shareecadu u bannay mayso ninkaas inuu ninkaanu dilo oo dil uu ku sameeyo laakiin waxaa weeye naagti mar hadday saaniyad ay tahay noocaas tahay waxaa shareecada ku wanaagsan waajibna hadda asaga ku ahaynin inuu naagtaas uu iska furo oo markaasi faaxishadeeda iyadaba uu israacsiiyo sidaasaa uu khayr badan maadaama hadda dalkaas dal xugun sharci ahoo diineed ka jirin na arrintaas ayay maaragtay ugu dhowdahay inuu naagtaas uu iska furo saaniyadda ah oo cirligiisa nasabkiisa xudhimaysa laakiin hadda ninkaas sharci uu ku dilo maaragtay shareecadu uma ogola sharci maxkamadeed maxkamad ayaa in la saaro oo xukunkiisa la fuliyay aheed laakiin isaga uma banaana inuu ficil uu sameeyo wabillahi towfiiq. su-aasha sideedaad waxaa noo soo diray cabdulqaadir mursal nin la yidhaahdo oo yidhi caruurtayda saddex kamida ayaa la yidhi inaadan dhalin markii dhiigga layga qaaday waxyaabaha lagu baaro marka arrintaas ma la rumaysan karaa? waxa weeye arrintaasu waxa weeye arrin la rumaysan karo maahan maadaama haweenta ilmaha u dhashay maaragtay firaashkiisa ay ahaaday waxa weeye arrintaasu oo nikaaxi asagoo naagta nikaax u qabay ilmihii ay ku dhasheen wax caddayn ahoo kaleentoodna aanan lahaynin arrintaasu waxa weeye arrin la rumaysan karo maahan waxa weeye waxyaabahan wax lagu baaraayo waa wax iska dhanniyahoo mala ah nikaaxana wax shay haweenta lagu qabo wax shay xaqiiqa weeye marka xaqiiqo iyo markaasi shay dhanni ah layskuma kala tuuri karo oo lagama dhigi karo xaqiiqadii dhannigii laguma saari karo marka sidaas daraaddeeda arrintaas markaasi waxa weeye ma la rumaysan karo owlaadiisana markaasi ma dhihi kariyo anigu ma dhalin oo maaragtay arrintaas kuma xugmi kariyo marka waxaa dhici karta in dhiiggooda iyo waxyaabo badan iskhilaafeen oo ilaahay abuurisiisa ah marka taas waxa weeye lama rumaysan karo wabilahi towfiiq. bismillahi raxmaan raxiim. nin akhrista oo waaga cusub akhrista su-aasha sagaalaad isaguna waxa u dhahay waxaan rabaa in laiga jawaabo haweentayda inay weesada iga jibiso iyo inayna iga jibin. arrintaas horta masalo khilaafiya waaye marka haweentaada iyo haweenka kaleba oo ajnabiga isla mid waaye marka waxa weeye madaahibta culummada islaamku waa ku kala qaybsan yihiin laakiin annaga soomaali haddaan nahon shaaficiye nahay haween haddayna taabatay weysada waa naga jibinaysaa ama mid la qaba ha noqoto ama kuwa kaleo ajnabiga tii maxramahoo haddee waalid isu tihin ama nikaaxi inuu nikaax isugu kiin banaanayn kaama jibiso marka taas waxa weeye shay annaga naga horreeyayo aimada islaamka ay ku kala tageen waaye laakiin madhabta shaaficiyada haweentu weesada waa jibisaa qofka ay taabatana waa ka jabaysaa ow laamastu munisaa aayaddaas saxaabadana cabdullaahi ibnu cumar ayaa qaba in markaasi lamsiga caadiga ay tahay haddii haweentu ku taabato kaa ajnabiga
haweentaada ha noqotaa maqayrkeeda in weysada ay kaa jibinayso marka sidaasaa arrintaasuna ay tahay wabillaahi tawfiiq.